بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في دون أكسن دقيستي اللي دي لهان تيمبا كنا سودا واذا برنامج كعاوهي دلجد وهابين اسنين اه ويتلاذا سوق اللي صوت الضوية طوانك بيش الجنة وريل لبضا كل لبي لباتنكا وضبضا برنامج كعاوهي دلجد هتكون دقيسان دونتان وحا كمدا داو عافيينك حكومة دا صوماليا محمد إبراهيم معلومه واللوقة دي دلك التركيقة kulan looga hadlaya amniga caasimada oo lagu qabtay magaalada Garoowe maxaa kamid ah waxyaabaha sababa cudurka dhikarka general xuud iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ka heshiiyey qilaafkii u dhaxeeyay odayaalku eedeeyay senator Cabdi Haashi iyo wiilkiisa inay farigelin ku hayaan kuraas kamid ah gobolada Waqooyi gudaha magaalada Muqdisho waa sidee xaaladda dadka ka shaqeeya tolida kabaha barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaa warbixin xiiso leh kuuriyada waqooyi oo tijaabisay gantaal cusub iyo dalalka dariska ah oo ka walaacsan arintaas warbixin ayaan idinkaga hayaa qodobada iyo qodobo kale oo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka caawahiya daljid barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta daljid ee magaalada Gaalkacyo anigoo madar ayaa soo saaray halkan idinkaga soo tabinaya waxaad naga dhegaysanaysaan FM-yada daljid ee ku baahsan dhul udug galmudug qaybo ka tirsan Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha aynu bahwadaagannahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM raadiyo danjir codka bulshada gobolka Ohio raadiyo jarriiban ee degmada jarriiban ah baraha bulshada live Facebook YouTube-ka webka daljir abka daljir iyo stream live ku carre adagoo dhan aad nagala socotaan u diyaar garooba dhageysiga barnaamijka caawah iyo daljir shirkada caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare suuud u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 100 senti oo hel 2GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo oo 24 saac ay soo dhaafay lagu dabiibay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday waddanka Turkiga iyadoo halkaas ay ku sii sagootiyeen madax ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda ganacsiga agaasimayaal iyo saaxiibada Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sii sagootiyay waxaan ku sugannahay oo aan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macallimo afayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay fal argagixisnimo uu dhaawac ka soo gaaray kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo Macallimo sidaad ka waraysiin dhaawaca soo gaaray sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo markii uu shilkani ku dhacay afayeenka xukuumadda amar ku bixiyay in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladu tahayba Maxamed Ibraahim Macallimo loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay dhinaca caafimaadka ah waxaan maanta halkan maaragtay ka sugootinaynaa Maxamed Ibraahim Macallimo afayeenka xukuumadda Soomaaliya oo shalayto qarax lala beegsaday ku dhaawacmay runtii shalay ilaa intuu dhaawacmay saaxiibadiis familigiisa
iyo saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxay ku hawlanaayeen dabiibkiisa iyo dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer. Runtii Ilaahay ayaa u boogadhayay oo aan wax weyn ku gaarsiin. Maanta waxaan joognaa garoonka Aden Cadde International Airport, waa u joogno inaan sagootino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macallimow oo ah rugcadaa muddo kasoo shaqeeyay saxaafadda quluubta Soomaaliyeedna aada ugu weyn. Waxaan u rajaynaynaa insha allah isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo celiyo. Waa arrin aada looga naxay oo dad badan oo Soomaaliyeed aada ay uga naxeen. Macallimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilaahi waa bad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in macallimu loo helo, in dawo loogu qaado dalka dibaddiisa. Waxaan u mahadcelinayaa xafiiska wasaaraha ugu horeeya Rizal Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo BSK iyo dhammaan howlwadeennada runtii waqtiga ay geliyeen in macallimu maanta Istanbul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaansa oo dhakhaatiir saaran yihiin, waqti badan iyo lacag badan ba runtii geliyey. Waa u mahadcelinaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay subxaana wa tacaala oo walaalkeen dhibkii u sakhiray dhaawiciisii noona fududeeyey waqti kooban inaan ku safro oo safarkiisii aan waqti kooban aan ku fulinno, iyadoo ay qaybta ugu muhiimsan ugu xoogga badan ay ka qaateen. Oon halkan uga mahad celinayo xafiiska baraha ministerka oo u horeeyo Wasiir Khaliif, BSK Maxamed Ibraahim, Faadumo iyo Liibaan Cabdi Cali iyo tiimka kaloo la shaqeeyo dhammaan. Waxaan leeyahay walaal, waa mahadsan tihiin waqtiga kooban iyo sida aad walaalkay ugu hagar baxdeen. Isagana waxaan ka rajeyn insha allah in caafimaad ugu daro safarkiisa. waxaan kaloo u mahadcelinaa tiimka isbitaal Digfeer, agaasinka iyo dhakhaatiirta oo iyaguna aada noola duubtay. Maanta halkan waxaan u soo istaagay inaan u duceeyo anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, walaalkeen Maxamed Ibraahim Macallimow iyo wiilo adeer u yaho la yiraahdo Maxamed Cabdulcasiis oo gaariga u waday oo shalay shilkii argagixisada ka soo gaaray magaalada Muqdisho ku soo gaaray xaafadda Waaberi. Ilaahay ha u booga dhayo iyaga iyo intii argagixisada iyo dhibaatadii qaraxyadii Soomaaliyeed ay ka soo gaareen. Qodobka labaad oo aan rabo halkan aan u soo istaagay ay tahay mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin hadday yihiin PSK permanent secretary-gii, ku-xigeenkiisii, agaasimiyaashii kale, protokoolkii, bahdi miidiyaha, dhammaantoodaan u kala harin arintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa miidiyaha, bahda miidiyaha madaxdooda oo madaxa bannaan iyo kuwa qaranka intaba. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a madaxda Soomaaliya oo ka qayb galay sagootintii dhaawaca afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimow oo loo qaaday waddankaasi Turkiga. Waxaa magaalada Garowe ka socday kulan looga hadlaya amniga caasimadda, kaasoo ay ka soo qayb galeen laamaha xaafadda, madax ka tirsan dowladda Puntland iyo waxgarad kala duwan. Agaasimaha waaxda masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda isku xirka amniga xaafadaha magaalada Garowe. Laakiin brotokoolka waxaan u dayaynaa qaabku u socday iyo amnigaan u dayaynaa. Amni sugan iyo xasilooni taabagal ah waxay fure u tahay in la ganacsado, isi nabada lagu seexdo, in wax walbaa ku tallaabsato. Laakiin haddii amnigu xumaado, qofku tallaabo ma qaadi karo. Sideedaba qofku tallaabo ma qaadi karo hadduu si amni haysan. Saas awgeed waxaan caddaynayaa xaafaddan inuu ka jiro amni sugan iyo xasilooni ay ka jirto. Waxaan ugu wacan hoggaankeeda, sida hadda caawa sheegtay gabadhii horeysay, hoggaankeeda ayaa ugu wacan. Maxaa yeelay waxay la kulantay dhallinyaradii asbuucan. Asbuuc walba waxaa jira dhowrka maalmood asbuuca, asbuuc walba qolaa leh haweenka, dhallinyarada,
culimada bay u sameysay taasoo ah si loo kala warqaato oo xaafad u kala warqaato runtii waa ku raacayaa xaawo fikirkeedii ahaa in la abaalmariyo guddoomisada waxaan leeyahay aan ku bilaabayaa xagga dowladda in laga abaalmariyo oo taliya qeyb siiba gobolka taliya qeyb saarita waa faraynaa muxuubo bilaahayo dhanka kale xaliimo cabduqaadir oo ah guddoomiyaha isku xirka xaafadaha magaalada garowe ayaa sheegtay in waalidiinta laga rabo in ay ka warhayaan waxa ay qabanayaan ubadkooda iyadii guddigeeduba waxaan kala qayb galay ilaa 3-4 mid baan kala qayb galay xoolo ay qaybinayeen waxay dhex gashaa dadweynaha waxay u soo qareentaa dadka ku dhex nool ee xaafadda markaa dardagaalkii boosaaso dhacay dadkii soo qaxay iyo dadkii masaakiinta waxay u qaybisay raashin waxay qaybisay xoolo oo qof maxay islaam yiri dadka agoomaha ay halaysiyo bay xaafadii dadkii liitay ugu deeqday si ay u dhaqdaan maasha Allah muxuu ba khair faran doona Allah siiyo waxay mar walba ka shaqeysaa isku xirka community police-ka waxay mar walba la shaqeysaa xubnaha dawladda iyadoo ah runtii hadaynu fiirino cawliye aniga iyo muxuba iyo dawladda Soomaaliya dadka ay soo tababartay waxa mooda inay dadka ka duwan yihiin sababtoo ah waxa la soo baray xamdi ba iyaduna kamid ah waxa la soo baray sidii ay dalkooda ugu shaqeyn lahaayeen aad bay ii farax gelinaysaa markasta dhiirigelinta ay u sameeyayso bulshada oo ay muxuu ahayto xaafadeeda isku xirkeeda ay sameeyayso hadeer oo inuu soo wajihi doono aqalki hoose ee Budlaan oo ka dhici doono caasimada waa inaynu mar walba u taagnaana sidii amniga uga shaqeyn lahayn amniga aad iyo aad sidii loo sameeyay isdhexgalka bulshada iyo booliska aad iyo aad buu u fiican yahay wax yar magaaladaas haday ka dhacaan telefoonka hadii xaafadaha la waayo anaad dariiqada laga soo waca magaalada habeenkoon ku wareega aad iyo aad baan u fiicanahay ilaahay amnigeena haynu adkeeyo wixii khalkhal galnay allah naga qabto budlaan ha noqoto tiibar waa qowda shuushka iyo shaashka allah ka saaro wixii wax kala tabanaya ilaahay super isu calool fayoobaysiyo maamul iyo dawlad waxaanu leenahay lagu taami karo cadawgeenuna waa badan yahay mar walba inaan dhinac istaagnaa sidaynu horumarkeen iyo dowladnimadeenu aysan u noqon mid aad iyo aad u liiqda oo muxuu ahayta waa la jecel yahay budlaan cadawgeeda maasha Allah waxaan leeyahay inuu gacmaha isqabsano aynu ka shaqeyno amniga magaalada waxaa moodaa in daraagasku aad ugu badan yahay inkastoo aynu kula jirno dagaalan haddana waxaan jecel lahay inaynu gacanta ku dhigno Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa soo jeediyay in xaafadaha Garowe loo sameeyo roondo xilliyada habeenkii ah si amniga loo sii xoojiyo. Dhowr kelmad baa ku darsanayaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad guddoomisada xaafadda Horseed oo maad cireen runtii madasha ay dhigtay iyo runtii sida wanaagsan ee mar walba ugu heelan tahay xaafadeeda iyo bulshadeedana waa adeegto. Waxaan maqaadika habeen 6 saac oo habeenimo aniga iyo maayir ku xigeenka oo xaafada mareyna waxa aragnaa iyada kaliya cid la socon oo xaafada dhex mareysa oo xilliga rabta saqda dhexe dadkii qaybtood hurdaan ama xaarada kale ku jira inay bulshada waadeegto taas waxay muujinaysaa inay guddoomiyadu tahay ka soo baxday shaqadii loo idmaday xaafad ahaan iyo bulsho ahaanba dhalinyarada iyo haweenka iyo wax garadka xaafada degan ganacsataduba inta runtii wax ka shaqeeya nabadgelyada way ka muuqataa xaafadan nabadeeda iyo xasiloonideeda haddana mar walba lagu soo celceliyo oo laga sheekeeyo oo waxa weyn isku sheegan oo mid meesha ku jira waxaan rabaa inaan taliyaasha madaxda joogan taliya qaybta taliya saliga iyo mas'uuliyiinta dawladda xaafadan waxaa jira dhowr talooyin aan ku darsado talada kowaad waxay tahay roondo inoo loo sameeyo oo habeenka qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe waayo waxaa jira balwada mararka ku soo badanaysa deegaanadeena khaas ahaan baashan aad tariyo in badan ka hadlay oo goobo badan aan murqaati ka ahaa khamrada la yiraahdo meesha ku badatana amni darro iyo waxa weeye waxaan fiicnay baa ka soo baxa waxa la raa marka si waxa loo yareeyo oo loola dagaalamo ayadana xaafadan in xoog la iska saaro inaana lagu soo dhex dhuuban waxa noocan la keenin laakiin waxaan garayaa in runtii nabadgelyada
degmahan iyo gobol ahaan baad kulliyana wala fiicanahay boqolka boqol baa la dhigi karaa waxyaalaha yarka jirana oo loo ogiyo waxa jirana insha Allah inay iska dhamaan doonaan dhalinyaro yar yar moobeelada fay waxa ay u badeeyeen ayagana inay aqlisan doonaan baa filayaa Ilaahaydu waxa rajaynaynaa inay kulliyan ka wala qayb qaadano sidii amnigeena u adkayn lahayn sidii xasiloonideena u adkayn lahayn sidaan u noqonaynaa dad isku xiran oo runtii amnigaas aad ugu dadaala waayo bulshaan amni haysan iyo deegaan amni haysan horumar ma gaar caafimaadku amni ku xiran yahay dhaqaalu amni ku xiran yahay ganacsi amni ku xiran yahay cibaadadu amni bay ku xiran tahay inaa socoti saacada doonto asaaxada amni bay ku xiran tahay waxa rajaynaynaa kulligeen inaan ku wada dadaalno oo halka ka sii adkeyno aad iyo aad oo maasatiin salaanta Allah barakaat dhanka kale mid ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Garoow ayaa ka qayb galay kulanka looga hadlayay amniga caasimadda ee magaalada Garoow ka ururada dhalinyarada iyo ganacsatada iyo nabadoonada waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib taliye sida gudubisu noo sheegtay iyo sida ay sheegtay anagu waxaan nahay dadheen magaalada reer Puntland marka in yar oo sanada anaga horeysay Puntland ma ahay anigu waan dhex joognay marka marka taliye waxaan ku leenahay soo dhawow wax qabadkaaga iyo wax tahay sida khaliif nabadoonka sheegay waanu daawaneynay wax walba wanaag la qabto kulli haddii social media lagala socdaa in la sheegsheego wax kamid in la fiiriyo social media laga arka marka anagu waxaan leenahay ganacsada daanahay gacmo furan ku soo dhawow saawul baan u shaqeyn jirnay amniga ayaa haddana u laablaabayna ma jeclin inaan magaaladeena ama magaalo kamid ah ee Soomaaliya dhibaato ka dhacdo aad baan ugu naxbnahay inaan dhibaato dhacdo siiba gobolka Nugaal dhibaatadiisa ma jeclin marka waxaan bogaadinayaa in wanaag laga shaqeeyo horumarka laga shaqeeyo amniga laga shaqeeyo dhalinyarta aanu isku haafadnahay maasha Allah waa dhalinyarada ugu fiican oo hadda maanta magaalada intay tahay iyo horseed dhalinyarada wadanayay wanaagsan oo wadaado maartay u badan iyo humaanta ka fogaadaan waay wax kasto aad tiraadid waa xun yihiin way ogolaanayaan waa dad wanaagsan dhalinyaro wanaagsan waaye mid kale waxa waa taliya soo dhawow italiya saldhig soo dhawaada gaamo furun ku soo dhawaada anagu ganacsatada hadaan nahay anagu ku hadlay af ganacsatada waxaan ahay gudoomiyaha ganacsatada gobolka Nugaal reer Koonfur Galbeed marka waxaan ku leenahay taliye soo dhawow wax kasto amniga aday tahay aday wax kasto ay tahay diyaar baan ku nahay waan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa ganacsir heer Nugaaleed inaan dhaha jaalnahay sida gudoomiyaha sheegday aan la oran ganacsir heer Koonfur Galbeed taan waa ku urdaaranayaa ganacsir heer Koonfur Galbeed aan leeyahay ku xagga markaan tagno oo baydhow joogno wax la oranayaa ganacsir heer Puntland marka hadii la yiraahdo ganacsir heer Koonfur Galbeed iyo ganacsir heer Puntland waxa noqonaya dad laalaada oo Ameerika tirsaneen marka waan rabnaa in la yiraahdo ganacsir heer gobolka Nugaal assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh barnaamijka caawa iyo daljir ayaynu ku guda jiraa General Maxamed Tahliil Biixi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan si ay u xalliyaan khilaafaad halkaas ka jiray General Biixi ayaa la kulmay General Xuud si loo dhameeyo khilaafka maamulka gobolka Hiiraan iyo General Xuud ka dhaxaya iyadoo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Tahliil oo halkaas kulanka la yeeshay General Xuud ugu horeyna kulankooda waxaa ka hadlay Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Salaam taliyaad ku salaam garafaarta ragan soo wada shaqeynaya jananada ah oo aan garanayo Soomaalnimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fikirayaan iyo boogaha aan leenahay anaga boogaha aan leenahay in la daweeyo aan rabno ayaa isku soo beegmay waan ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmo doonaan waan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada Baladweyne ku soo dhawaada qalbi furan waxaan maanta soo dhaweynaynaa General Biixi oo runtii ah sanakiishaan sa soo fartarnay anagoo soo yaryar
maantana da'ah wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud maxay tahay waa maslaxadu marka xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helo tusno waddadii loo mari lahaa asna un la tuso waddadan wax ku qaadan leh adi jeedke waa guddoomiyihii gobolka abtigiisaan ahay shalna waa iweeraray maantana waa isislaamo weyna taas waa ku faraxsana dadow marka ha isku sirminaha ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo beledweyne waa xudunta soomaaliya xudunta soomaaliya wey caasimadiina waxay u jirtaa 300 kilomitir haddii colaada beledweyne colaadu ka dhacdo waa iyadoo muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah hadday nabadu ka dhacdana waa iyadoo soomaaliya oo dhan ka dhacday waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin shabaab shabaab baa kow ah waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo shabaab gobolka hiiraan inaan ka xorayno biidnillaahi alkariim arrinta walaalkay ka dhawaajiyey abukar xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye insha allah waxaan ku raadsan doonaa waddo sakhiran ilaahayna aan ka baryayna ilaahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo xarana cid walba oo beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato insha allah inay nabadgelya u timid ay nabadgelyada helahayaan odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee soomaaliya ayaa ku eedeeyey senator cabdi xaashi iyo wiilkiisa in ay faragelin ku hayaan kuraas ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee soomaaliya taasoo gobollada waqooyi kuraastooda lagu qabanayo magaalada muqdisho halkan waxaa isugu timid beel cabanaysa beesha abukar saaq sacad muuse waxaanu ka cabanaynaa kuraasidii aan lahayn ee labada ahaa waxaanu ka cabanaynaa cabdi xaashi waxaanu kaga cabanaynaa cadaalad darro kuraasida dad baa iska leh ka tashada iska wada leh wixii waa la qalluuciyey dhinaca baa loo raray ma yeelayno haddaan odayaashi nahay beesha abakar isaaq haddaanu nahay ma yeelayno waanu ka soo horjeednaa cadaalad darrada cabdi xaashi baana arrinkaa u sababa cabdi xaashi waxaan ku leeyahay inankaagu dee warta yuun bool kugu ridin inankaagu waxa weeyaan nijaclaysi iyo ninka uu la doonayo kamaanaan yeelin cabdi xaashi waxaan u malaynayaa aqalka saruu ka tirsan yahay isaga ugu daaweyn daadiisii baa maanta aan la yaabannahay durdurada da'da aad baan ula yaabannahay cabdi xaashi kamaanaan malaynin inuu sameeyo cadaalad darro cadaalad darro inuu sameeyo ma aanaan ka malaysanin sababtoo ah wuxuu ku tiraabi jiray ama ku hadli jiray waxay ahayd cadaalad buu had iyo jeer odhan jiray cadaaladda dee sidan uu dhigay ninkii cadaaladda uu ooyey maalintii awrka loo dhiibay heeryada la saaray buu ayuu ayibda sheke kala keenay mugta dee ummadduna ka qaadan mayso waa la isku dilayaa oo mindiyaa la iskugu dhiibayaa markay cadaaladdarra timaado cabdi xaashi arrintan u sameeyey waxaa ka horreysay inaan u tagnay oo annagoo salaadiintiina wadna aanu gurigiisii tagnay gurigii haddaanu galloon bannaankii noogu soo baxay odaygii wuxuu yidhi idima qaabilayo sababna wuxuu ka dhigtay imaydaas ii sheegin annagana dee suldaamadan uu sheegnay suldaamadu de haddaan i gaadhsiin dee waa wax oo wax iska dhici karaa laakiin midda meesha ku jirta waxay ahayd gurigiiba haddaanu nimid waxaan haddii aadana lagu sheeginna dee kolley imika gurigii baanu joognaaye wax dhibana ma wadnee wanaagun baan dooninaa wada hadalo maya buu yidhi waxaa la yidhi ninka kaa awood badan wuu kaa hor xanaaqaa mugta war ma ahaane aan wada hadalo xanaaq iyo giir baabu iska kiciyey mugta marka inaanu dayridda ah intaan askartaba la noogu fooriyin mugta inaanu iskaga ka soo baxnay annagii waxaan halkan ka sheegaynaa kuraastan laga cabanaya labada kursiya
bulshada reedka dadka loo soo xulay inaan ahayn beesha aa suuqa ku jirta marka waxaan ka dooneynaa dadka ay qusayso cadaalad iyo sinaan aan ka dooneynaa anigoo ah Guuleed Cabdisamad kuna hadlaya afka dhalinyarada beesha Abakar Isaaq Saad Muuse waxaanu taageersanahay oo aanu ayitanahay baaqa iyo cabashada ay odayaasha iyo cuqaasha reerku ay ka cabanayaan cuqaasha iyo bulshada reedka dadka loo qoray bacarimiska ah ee aan aniga nimatirin waayo haddii maanta cuqaal iyo dad bulsho reeda oo aan aniga nimatirin oo aanan anagu meesha geysanin oo aanu reerku heshiis ku ahayn meesha la geeyay macnaheedu waxa weeye birina kursiga waa laga qaadi karaa birina kursigeega waa la qaadan karaa qofkii la doono la siin karaa sidaa darteed annagoo tix raacayna halkudhigii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble ee ahaa doorashaha afgambi maya waxaanu leenahay doorashaha boob maya waxaan uga digaynaa hadaanu nahay dhalinyarada beesha qof kasta oo ku lug leh boobka labada qof ee bulshada raidka iyo labada caaqil ee beeshaasi ay leedahay inuu faraha kala baxo ayaan uga digaynaa waxa weeyaan nasiib darro aniga waxa ila kulantay inay roo musharaxada oo ka soo jeeda qoyskayga beesha reer axmed waxa dhacday inay igu tiri maxaad ula kulantay gabadha musharaxada ay ka soo jeeda beesha kale labadooda caaqil baan ahay jif caaqil baan ahay adartaana wax xukumaaban kuuri adna wax ku xukumaa waxay igu tiri ku talagal maanta laga bilaabo in lagu bedelo 8-4 saacadood kadibna bedelkana dhacay waxaan ogahay gabadhaas inay isku xidhayeen oo wada socdaan wiil leeyahay Kooshan Cabdixaash waxa weeyaan nasiib darro masiirkii ummadda haday go'aaminayaan wiil yar iyo gabadh yar oo saaxiibi horta waa nasiib darro kuwaasina waxay ahaayeen odayaal eedeen u soo jeediyay Senator Cabdixaash iyo wiilkiisa oo sheegay inay faragelin ku hayaan kuraas ka mid ah kuwa gobolada Waqooyi Dr. Maxamed Cabdi Qadir oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyay waxyaabaha sababa cudurka dhiigkarka wariye Yasin Seeso ayuu u waramay. Aad u mahadsantahay darjis. Xanuunkan hypertension wuxuu ka mid yahay xanuunada la dhaho la isku dhaho cardiovascular system disease macnaha cardiovascular disease. Marka xanuunkan waxa waaye waxa uu leeyahay waxa la hypertension ama dhiigkar waxa la dhahaa dhiigga caadiga ah waxa way dhiigga qofku waxa way markii la cabiro oo laga cabirayo waxa jira laba dhiig oo systolic iyo diastolic dhiigo systolic marka waxa la dhahaa dhiiggu maadaama uu waxa way circulation sameeyo jirka markii dhiigga loo tirayo pressureka waxa way ku aadayo waxa la systolic marka una sinin yar wadna galo waxa way waxa la dhahaa diastolic marka sida normalka systolic waxa laga rabaa 900 inaan ka hooseyn ilaa 140 inaan waxa waye ka sareeyo haduu marka 140 ka sareeyo systolicu diastolicuna waxa waye 900 waxa waye uu ka sareeyo xilligaas waxa la dhahaa hypertension ama dhiigkar marka wuxuu leeyahay madax xanuun aalimoonin oo madax xanuun aroorti ah oo kaleeto waxa waye qofkii waxa waye heartbeat ama garaac waxa waye irregular heartbeat waxa la dhaho garaac maareeyti aan si saxnayn waxa way caawisnaan qofka ah waxa way waxyaalaha soo dhan baa lagu gartaa qofka markii laga cabiro dhiigana waxa way waxa la arkayaa inuu dhiigi sareeyo oo intii normalka ahaa uu ka sareeyo doktore dadka oo marka daada dadka waxay intee oo ku dhici karaa maana daada dadka waaweyn mise dadka yaryar walaal waxa way horta dhiigkarka waxa la dhahaa siisa horta xanuunkan waxa la dhahaa silent killer baa la dhahaa waxa way badanaa waxa calaamado toos ma lahan waxa way daada waxa la dhahaa marka baaritaan badan marka la sameeyo horta waxyaala waxa unknown etiology waxyaalaha ama waxyaalaha wax sababay aan la aqoon waayo laakiin waxyaalaha wax loo sababay oo kala tu dadka badan
lagu yaqaan ku dhaco waxa way dadka ee konta ka saran iyo wixii ka saray ah dadka waxa way inactive waxa way physical inactive ka ah oo macnaha cuntooyinka iska cuna oo iska degan oo macnaha sedentary life ku nool oo aan wax jimicsi ma ama exercise aan sameyn oo kale to dadkaas kale to aad ugu badan yahay laakiin waxa way dadka yararka badanaa ku dhaco physical active ka ah laakiin qofku haduu physical inactive yahay haduu age yahay haddii uu waxa way dadka dawooyinka ama isticmaal oo kale to u yahay badanaa dadka waxa way risk factor ka ugu jira waaye oo dadka laga maleeynaa inuu ku dhaco astaamo lagu garan karo inuu leeyahay qofkan dhiikar iyaga ka waran way jiraan soomaaha uu leeyahay oo qofka horta waxa way leeyahay badanaa waxa way madax xanuun madax xanuunadu way kala duwan yihiin oo waxa way xanuunadu qaab kale laakiin alimonin headache waxa loo aali headache oo kale rooti oo kale qof madax xanuun uu dareemo waxa way cawsnaan qof uu dareemo waxa way waxyaalahaas badanaa waxa way waa lagu ararkaa laakiin badanaa usaga waxa la xanuunkan silent killer baa la lahayo qofkan haddii uu xanuun waxa way calaamado toos ah oo waxa way ama etiology toos ah oo sabab toos ah ma lahan badanaa waxa way inuu markii la cabiro oo kale qofkii lagu arko waxa way inuu maaragtay uu sarreeyo waxa way dhiigkiisu uu aad u sarreeyo kale to oo maaragtay daqdigii intii laga rabay oo kale tan kulaas history laba dhig waaye systolic oo kale to sida caadiga ah waxa way 100 ilaa 130 iyo 150 oo kale laakiin 140 aduu ka sarreeyo kale to iyo kan kale to diastolic oo 90 ka sarreeyo qabsaa samare si caadi ah waliba marka ugu horeysa hadii la cabiro lama dhigi karo qofkii waxa way wax laga yaaba dhiigkarba ku haya laakiin in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad goor la cabiro lagu ogaado qabsaa samare loo baahan yahay ma jiraan daawooyin khaas ah oo qofka marka uu dhiigkar ama laga helo ama lagu sheego oo la siiyo qofka waa jiraan in daawooyin buu leeyahay daawooyin waliba kala duwan buu leeyahay laakiin xanuunkan waxa way ma aha badanaa xanuunadu waxa way laba way xanuunada waxa way chronicis ah oo waxa way soo jiitama oo badanaa dawooyinka qofka la rabo waxa way follow up wax la dhaho in lagu sameeyo marka xanuunkan qofka mar hadii uu qofka laga helo waxa way xanuunkan follow up u baahan yahay in marka waxa way qofkii uu dawadi qaato uu dhaqtar ku xiraado markasta blood pressure kiis ka cabiro markasta tolooyinka dhaqtarka qaato oo cuntooyinka oo waxa way kicin kara oo kale to dhaqtarka tolooyinkiis ka qaato markasta uu dhaqtar ku xiraado laakiin Soomaalida waxyaalaha badan oo qaladaadku badan ugu sameeya waxa way isaga iyo xanuunka sunkurta ah oo kale to xanuunada aadka ugu badan deegaanadan marka wuxuu sameynaya qofkii dhaqtarba u tagayaa dhaqtarkii baa waxa way xanuun ku sheegaya xanuunka hadduu ku sheego wuxuu sameynaya dawo wuxuu xoogaa u qoraya igu soo noqu dhahaya goorta dawada xoogaa isticmaalo horey uu kasii soconaya qofkii mar dambe kuna soo noqon maayo marka taasna dhibaato keenaysa marka xanuunkan waxa u baahan yahay follow up wax la dhaho oo ah in dhaqtarkii markasta uu dhaqtar ku xiraado oo uu yimaado dawadii uu siiyo uu ka bedelo haddii waxa way baarkiya oo la socdo cabirkiisa markasta la socdo wixii talooyina wixii markasta maaragtay oo saas ula socdo laakiin maaha dawo xanuuno waxa jira qofka markii laga helo dawo asbuuc ay ku filan tahay oo kaleeto oo markaas uu aanu u baahnayn laakiin tan maaha markasta waa regular inuu maaragtay dhaqtarna ula socdo markastana cabirkiisa isla socda ugu dambeyntii doctor maxamed cabdiqaadir maxaad dadka xanuunka dhiikarka ama dadka dhalinyarta oo fadhiga badan maxaad halkan aad u marinaysaa hawada ama tala ah aad siinaysaa aad uma sida yasiin waxa way xanuunkan kaliya ma xanuuno badan baa jira oo waxa way ka dhasha waxa way physical inactive ama waxa way qofku inuu maalintii cunto cuno oo waxa way iskaga seexdo oo aan wax jimicsi sameyn marka sida hadda korto kale taa la mid qofku waxa way fiican markasta inuu waxa way uu sameeyo jimicsi sameeyo waxa way markasta jimicsi joogto ah sameeyo cuntooyinka xilliyada oo kale to qaarkood oo kale to aan cunin xilliga oo kale cashada oo kale to xilli hore uu cuno waxa way uu maalintii activity ku sameeyo waxyaalahaas oo dhan waxay weeye waxyaalaha caafimaadka aad u caawinaya weeye caawinaya marka waxa la dhahaa waxyaalaha kale risk factor bay u yihiin oo waxyaalaha maaragtay sababi kara qofka haduu cunto cuno seexdo cabo seexdo wax activity aanu samayn gaari iska raaco waxa weeye gaari soo raaco gaari sii raaco seexdo habeenka casheeyo xilli dambe seexdo waxa qofkii miisaankiisiina oo kordhaya
xanuunadaas waxa way dhikarka iyo sukorta iyo xanuunadaas dhana waxa way waxa risk factor buu jiraayo kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Cabdiqaadir oo ka warbixinaya waxyaabaha sababa cudurka dhikarka xirmada internetka isbuulaha ee shirkadda Samtel ku shubashan 22 senti oo hel 350 MB ku shubo 10 senti oo hel 700 MB ku shubo $1 oo hel 1.5 GB ku shubo $2 oo hel 15 GB ku shubo $3 oo hel 20 GB sidoo kale xirmada bilaha ee Samtel ku shubo $5 oo hel 9 GB oo internet ah ku shubo $7 oo hel 15 GB oo internet ah ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah ku shubo $20 oo hel 60 GB oo internet ah ku shubo $40 oo hel 90 GB oo internet ah ku shubo $100 oo hel 300 GB oo internet ah ku shubo $150 oo hel 450 GB oo internet ah xirmada furan ee internetka Samtel ku shubo 10 senti oo hel 150 MB oo internet ah ku shubo 75 senti oo hel 200 MB oo internet ah ku shubo $1 oo hel 400 MB oo internet ah ku shubo $2 oo hel 1 GB oo internet ah ku shubo $3 oo hel 2 GB oo internet ah ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah ku shubo $10 oo hel 420 GB oo internet ah ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah haatan warbixin xiisale Abdalla Barwaani oo ah aabo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku dhex jiray shaqada kabatolida ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ay shaqadaasi ka tartan noloshiisa iyo qoyskiisa warbixintana waxa ay noo soo diyaariyay wariye Shariif Maxamed ama shaqaysto asagoo xira ka soo baxay laga ma yaanu shaqado waa inuu shaqo tagaa mar walba shaqadana sidii sabab ma qof ay maanta shaqo shuban karin muxuu sheegaya maanta idna ma sheegay waxa laga yaa ninka hada wax shaxaada bar markii naag lagu daro ilmo u dhalo haddii shaxaad ilmo la in halkan waa suuqa kabataliyasha ee sidoo kale ee waliba boorsooyinka farshaxanka oo sidoo kale waxaan galabta ku soo booqanay aaba Cabdalle Khaliifa Sheekh Sheekh Barwaani oo ah aaba markaasi xaasiskiisa iyo waliba nolol maalmeedkiisa ku gudu jiray sidaad arkaysaan oo warbixin kooban inaga siinayay sida farshaxankan ugu suurta gashay iyo waliba sidoo kale intii sano uu markaasi uu ku hawlanaa iyo sida uu ku maareeyo nolol maalmeedkiisa shakada ina dhaxmartay ayaa ahayd sida tan een markii hore soo waxaad warbixin inaga siisa bal sida hawshan aad ugu dhiratay iyo xilliga aad bilowday aad yaa baan ku soo dhaweynaya ilaada dal jiray shaqaalaheediba waana kuma hasantay inaan soo booqataan nadiidi gelisaan anagana hawshayda la qabano shaqadan waa shaqadeeni waa shaqadan ku soo barbaarnay waa shaqadii aabiyaasheeni ka shaqeyn jireen hadaanu nahay dadka reer Barawa ka soo jeeda dabadeedna waxa way anaga boosaasadan soo galnay xaqi kadib aan soo galnay ilaa hadan 30 sano ku dhawaad baan joognaa waagi Cabdullaahi Yuusuf madaxtinimadii hayay ilaa hadan iyo man macalme elmeeni baan ku meereyna ilmo badan baan ku dhalnay deegaan baan ku noqonay maasha Allah wax dhibaana kuma qabno aad iyo aad baan u fiicanahay ma garatay shaqadeenna waa shaqada hadda u jeedin way aday aad sheegtay indhahaagana ku macquul ku noqday wax dhiba hadaan ku qabno ma jiraan wax shidaana ma jiraan wax saasaana dhibaan hadaan kula kulanno ma jirto aad iyo aad baan ku fiicanahay shaqadeen waan ku kalsoonahay waxaad iga warantaa kabahan maalinkii celcelis ahaan dhaqaale imisa ka soo gali kara la dhihi kara kolay waxa waye marba calaf weeye marna wax badan baa ku soo gali kara marna waxba ku soo gali kara laakiin anaka arinteen maareynteed hadaan kaaga sheekeyo ilmihii maanta boosaso ku dhashteen baa secondary maanta noo dhiga waxna u caawiyana ma aragno xoogeen iyo xoolaheen baan ku bixinaa ma garatay habeenkii baan shaqeynaa maalintii baan shaqeynaa jaanis maalina kama seexano xitaa maalintii jimcaha shaqada mujeeda xaadir baan unahay hadee waxna soo galayaan ma fahmi laakiin maanta wax cayiman aan ku dhihi karno maanta $5 baan heli karnaa $10 heli karnaa ma aha laakiin nolosheeni maareynteedii waa wax macquula magar waa wax macquula ma fahmi rigi alxamdulillah rabbil caalamiin ilaa anaga xoogeena ku shaqaysan shaqaal wax kama sugno kumana tashano shaqaalnimo inaan ku shaqaysano ma garatay xoogeena ayaana maalna meheradeen anaga furanagaana xirana ma garatay shaqaaliin hadeena la joogana waa maasha Allah way hadii naga maqan yihiin anagii baa suu kalsoon maana ma garatay faka marka meeshana marka dad oo shaqaalo u gooni ah oo maxan ku raadahay u gooni gooni igu u tala
ما جرى او اذن كيدن هوسي ماذا شغال واجرا الى 3 الى 4 شغال وانا لا شقيان جورنات يهان بين ولا شقيان نلا ما شقيان كنترات هان هدي معنا ما تسيخدانا جورنات يودو ايغا غبي ما فهمتي هدي يمادانا وحودي قادنا هدي مقنادانا عيد وحي كليهين ما جرت ما فهمتي وانت waxaan ku idii meeqay xaasad leedahay oo maalinkii aad ka biisha shaqadan wallahi aniga xaasi carur baad ii joogta gabadhii kale waa kala tagnay marraan ba kala tagnay alxamdulillah rabbil alamin laakiin hadda maanta xilli maanta xaasas badan la yeelan karo ma waqtigu isku adag yahay aad diyaad maanta boosan xaaladeed waad ka wareysaa iska dhaafay kan qaxooti kan deegaankaaba qeelinaya ma garatay wuxuu ku qeelinaya waa dhaqaale daro dibkana waxa keenayna dadkii baan shaqo aadna dii shaqo la wada aadi laha la wada mashquuli laha dadkii way farxal lahaayeen meel kasna waxba ka soo gelaa qofka soo moogay laakiin dadkii baa waxay noqdeen marka wax isku celceliyo wax isku celceliyo wax la helo baa isku celceliya walaal macnu faanta lacagta kale oo dadka joornaatiga kula shaqeeya ikirada ma laga yaabo inay bixiso in hawshan shaqadan hawta taas waxay ku xiran tahay qofka jabigiisa qofka hadduu qof xalaal yahay shaqeysanayo kira marna laguma yeesho hadda waa taan kaaga sheekay waa kuu celinaya waxaan ku jiraanaga soddon sano ayaan meesha deganahay guri annaga aan leenaan ku shaqaysanana maaha waa kiro kiradana waa u bixinaa lacagta ugu yar $100 baan u bixinaa $100 ayaanu bixinaa magarad bil walba $100 ayaanu bixinaa magarad ogey wixina meel baan u dhignaa maalintii waxaan noo helno waxaan helno ayaa $100 bar meel u dhignaa bishii goortay gaadhana ninkii lahaa baan u dirnaa magarad shaqaalihii hadday noo yimaadaan nala shaqeeyaana boqolkiiba konton bay ku leeyihiin wax soo saarkooday ku xiranta hadday gooyaana waxba naguma laha iyaga waxaan shaqaysana anaga iskale ma garan waxaan ku idii marka kabahan inta ugu badan dadka kabaha tashto ma dhalinyarada u badan mise dadka da'da ah oo macaamiil ahaan mar walba idinku xiran ma jiraan dad oo macaamiil idin ah markay u soo baxdaan si toos ah xarunta u imaadaan wallahi boqolkiiba 80 ilaa 75 waa dumar sababta waxay dhalinyaradu maanta waa la socotaa reer Puntland badankoodu waxay u baahan yihiin in iyaga gacmaha la qabto arday bay u badan yihiin dad dhalinyaro shaqo hayna bay u badan yihiin boqolkiiba waxa laga yaabaa 30 inay ku soo maraan markay ku soo maraan waxay u baahan in gacan qabasho lagu sameeyo kii ku yiraahdo maanta waxba awood yar islaama ma waxa igu la iweydinaysay ma ay dhaqaale waa ina dhaqaale salaakiin boqolkiiba 80% shan gabdhaha waxa uu qabanaa naga ma garantay ama xaasas ha noqdaan ama gabdha yar ha noqdaan iyaga waxa uu qabanaa ma garantay maasha Allah shaqadan tusaale ahaan qof walba kuma dhiirado oo marka si loo fiiriyo dad baa jiro ka faana yacni marka bal ka waran waxyaabo caqabada ah ama dad wax idin ku dhaha ma jirtaa dadka horta faanaayo waa dad aan weli wax soo dhadhamin weyn baan tii qofka marka wax soo dhadhamiyo ayaa wax sheegi kara dadka maanta faanaaya sheegayaan wax ka sheegayaan shaqadaani waxaa laga yaabaa asalkooda ama wiyaashooda inay tuli jireen balse laakiin maanta shaar cusub intay gashadaan bay weli anaga kaba tole ma noqon karno mana awoodne waana ma ka xishoodaan laakiin waxa waaye ma awoodne bay kuleeyi waa wax ceeb nagu ah laakiin annaga ka reer baraawa ahaan marna ceeb noo noqon mayso waa shaqadeyni meel alle meeshaan joogna nolol maalmeedkeena ka soo saarna naluguma nacaayo ma faanti dadka la caayna la takuuraya waa dareemi kartaa dadka banaaya ay fadhiistaan qabiilada qaarkood lagu caayo dadkaas iyagana waxaan dhihi leen iska sii dulqaata waxaan waa shaqo waa profession waa qofka shinna nidaamkiisa iska dulqaata qofku waa inuu dulqaata muujiya hadduu reer magaal yahay laakiin hadduu san reer magaal ahayn dulqaadashiisa waa yaraanaya ma garan marka hadda tusaale ahaan aan u soo qaadano kabtan oo kale labadii joog tusaale ahaan oo go'an marka lagu keeno qiima ahaan imisal aad ku samaysan hawshan qiima horta waxaan u jaangoonaa marba qofkaan fiirinaa anaga shanta faroos mid maaha qofba waxa laga yaabaa markaad fiirso aad tiraadeen $2 iska bixi ku dhigi kara $1 aan ku siinayaa qofna meesha $1 aad ka rabtid waxa laga yaabaa xataa inuu san .5 ugu jirinba marka qofkaan fiirinaa qofkaan mar miisaaniyadiisa aan fiirinaa anaga ma fahantay ma fiirna maana qiimihiisa iyo waxtarkiisa qiimihiisa fiirinaa anaga ma fahantay dirgay goorta aragna inuu macnaha qof iska liitayahay waan u dhexgelinaa xoogiina waa ku caawinaa qofka wax ka qaadi karnana oo ilaa wax naga soo qaadan waa ka qaadanaa maana kuma joojino walaal maxaan horta waxa waaye dadku tarkwaad waa tarbiyeysan yihiin shay walba aad markaa aragto qofka shaxaad uu ordaayo waa nin lagu tarbiyeya isagoo yarba inuu shaxaad ku noolaado qofka isagoo yar haddii lagu tarbiyeya inuu shaqo barto ama shaqaysto isagoo xira ka soo baxa lagama yaaba inuu shaxaado waa inuu shaqo tagaa mar walba shaqadana sidiisaba ceeb maaha qof aan maanta shaha shuban karin muxuu sheegayaa maanta cidna ma sheegi karto waxaa laga yaaba ninka hadda wax shaxaadaya beri markii naag lagu daro ilmo u dhalo hadda shaxaad kale maa la joogna maalma tagnaanaya waa inuu shaqaysaa qofkaasoo kale waxaan jeclahay inuu ilaahay ku xirnaado oo ilaahay baryo oo shaqadiisana isagan wax alle waxay noqotaba uu galo inkastoo soomaalida macnaha aan ogoleen shaqooyinka qaarkood sida xamaaliga oo kale sidii kidikada la galo oo duudka wax la saaro aan ogoleen
sida macnaha kabihii oo tulan oga ceebay u arkaan waxaas oo kalena looma baahno reer magaalnimada iyo u baahan tahay waxba ma fahmi doonkay qofkan shilinka jeebka ugu jira waxa loo baahan yahay reer magaalnimada inaad ugala baxdo qodina ku maareysa noloshaadi dan samayn karin waa dhibaato ku haysata way taasi farshaxanka iyo waliba sidoo kale samaynta kabuhu iyo waliba tolitaanka boorsooyinka ayaa ah mid farshaxan u ah qaybo ka mid ah dadka markaasi ku hawlan nolol maalmoodkooda waase shaqo aan laga faanin balse dad baa jira noloshooda ka dhacsan iyagoo awooda inay ka shaqeysan karaan ama ay ku shaqeyn karaan marxaladahan oo kale tanina waxay u baahan tahay ku dhiirinaansho iyo waliba sidoo kale u istaagidda sidaad ku maareyn lahayd noloshaada waa aabo Soomaaliyeed qofkaad arkiseen maxamed maxamuud abdiraxmaan maxamed shariif warbaahinta daljir magaalada boosaaso aga osha ahdi ku gumaraya arligaygo nikasaka ordeka valde re adon sikela degiso moga honda somoga nikasaka ordeka valde re adon sikela degiso haatan Kuuriya wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabiyay gantaal cusub gantaalkaas oo la sheegay inuu ku dhacay biyaha badda ee wadankaasi Japan dalalka dariska ah ayaa walaac ka muujiyay arintaasii warbixintana waxa ay noo soo koobayay wariye Cabdi Nasir Jekey Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ku riday badda Japan waana markii afraad oo ay tijaabadaasi sameeyso isla bishan cutubiya ka tirsan militaryga Kuuriyada Koonfureed iyo Japan ayaa ogaaday gantaalka laga riday xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi ilaa hadaba cadda nooca hubka ay dijaabisay Kuuriyada Waqooyi horantii bishan Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guuleysatay dijaabada laba gantaal oo ah nooca loo yaqaan hypersonic sheegashadaasi ayaa muran laga keenay isla markaana madaxweynaha dalkaas Mareykanka Joe Biden ayaa cunaqabteen dheeri ah ku soo rogay Beijing
kuriyada waqooyi ayaa sheegtay inay tijaabada gantaalada ay qayb ka tahay xuquuqdeeda dhanka madaxbanaanida ee ay u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale ka war heshay tijaabada gantaalkani iyadoo xogayaha guud ee golaha wasiirada dalkaasi uu cambaareeyay kuna tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. In ka badan 2-7 kuuriyada waqooyi oo sidoo kale ku hubaysan hubka nukuyeerka ayaa sameysay 3 tijaabo oo gantaalo ah, taasi oo lagu tilmaamay wax caadiyan aan dhici jirin. Todobaadkii hore Shiinuhu wuxuu dhaleeceeyay cunaqabateynta cusub ee Mareykanka, laakiin wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si taxadar u dhaqmaan oo ay wada hadal yeeshaan si loo yareeyo xiisadaha. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa cunaqabateyntiisa ugu horeysay ku soo rogay Beijing 4-dii, wuxuuna ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in liiska madow lagu daro shakhsiyaad iyo hay'ado dhowr ah oo Kuuriyada Waqooyi leedahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa dayuuradaha u isticmaashay tijaabinta gantaalada hypersonic 12 kaasi oo ah nooca ridada dhexe. Kuuriyada Waqooyi tan iyo 2017-kii ma tijaabin gantaaladeeda ridada dheer ee qaaradaha isaga talaaba iyo hubka nukuyeerka, balse tan iyo markii uu hakad ku yimid wada hadalladii nukuyeerka ee kala dhexeeyay Mareykanka ayaa waxay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalo kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale inta wacad ku martay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukuyeerka, gaar ahaan sidii ay u heli lahayd gantaalo xambaara madaxyada nukuyeerka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in inkastoo laga yaabo in Washington ay ka hadasho diblomaasiyad iyo wada hadal, haddana ficiladeeda ay muujinayaan inay weli ku sii mashquulsan tahay siyaasadaheeda go'doominta iyo caburinta ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir. Maadsani Jeeke. Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa dhegaystayaal barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo madar ayaa idin soo diyaariyay halkan idinkaga soo tabinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.